بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذ الهانتين باخيارتا هوادا نغالا سعوتاي كسو دوادا داوة ديال وربحنا إنو مركلا وهاد لإنو هادوال لإنو ورار دان دقالا دا كسعونا يقوده دالك يوكريني قارة دا يورب داوة ديال وربحن تان إنو سوى دان هادوال لإنو سيقار أواحا إنو إيجينا مسلمين لا شيء إن أي دجال هذا قيب كيهين إسلام مركزنا أي إسكجهر يمادن مسلمين لبضع دين أكرا دجال ما يا جواه الدريت واي كسعته مسلمين تاني مش أي كي يمادن يقاب كأي وقد دجال ما يندل كيوكرين ففاهنا ينكب حندورنا هدول الله إدمو تاريخ وكوجا بشر أفراد لبضع كن يلا يلا باتن كوانا جمعة دمانتين وحين ودلنا جمعة مباركة كنا سود وهذا ورب حين تاسي أفافا سنة haddii uu ku bilowno dalka Ukraine qaarada Yurub wali dagaal xoogan ayaa ka soconaya dagaaladani oo kuwa aad u qaraad wax walba la isku adeegsanayo ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay in ay wadaan qorsheyaal kama dambaysay oo ay doonayaan in ay ku qabsadaan dalka Ukraine iyada oo ciidamada Ruushka oo ka fashilmay qorshahoodii koobaad ee ahaa in Sedebyar iyo maalmo kooban ay ku qabsadaan dalka Ukraine kadib markii dawladda Ukraine ay ciidamadeeda oo dhan iyo waliba dadkii shacabka ahaa ee dalkaasi ku noolaa dagaalada ay ka qayb qaateen beesha caalamka wadamada reer galbeedku ay ugu horeeyaan Ukraine ka heshay kaalmo aad u badan oo isugu jira hub iyo dhaqaalo iyo waliba dad mutadawacin lagu sheegay oo dagaalka ka qayb qaadanaya kana imaaday dalka dibadiisa oo tiro badan kuwaasi oo la sheegay in ay gaadheen ilaa iyo 36,000 oo qof kana kala tagay 5 qaaradood ee dunida dadkaasi ayaa la sheegay in la siinayo lacag aad u badan waxaa la sheegay dadkaasi in ay ku dhex dhunteen iyo in ay wax ku og yihiin lama ogeyn qaar kamid ah ciidamada wadamada reer galbeedka kuwaasi oo lagu arkay iyaga oo ka dhex dagaalamaya meelaha qaarkoodna tareerin ama tababar siinaya ciidamada Ruushka ciidamada Ukraine iyo waliba dadka mutadawaciinta ah ee dagaalka u doontay dalkaasi Ukraine dadka halkaasi tagay ayaa la sheegay in lacag aad u badan ay qaadanayaan taasi oo lagu siinayo daily oo xataa aan ahayn in ay bil ku qaadanayaan lacagtan ayaa la sheegay dadka aan u dhalanin dalka Ukraine ee taageeraya ciidamada dalka Ukraine in ay maalin walba qaadanayaan mushaarkooda kaasi oo amid aad u badan isla markaasina ka kacaya ugu yaraan sida la sheegay $500 Mareykanka waxaana la sheegay in mushaarkoodu uu kala badan yahay sida uu kala badan yahay sida ay u kala xirfad badan yihiin iyo sida ay u kala habaysan yihiin wadamada caalamka oo dhan ayayna dadkaasi ka tageen dadka ugu badan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo ritaaya ah oo ka imaaday dhinaca wadamada reer galbeedka kuwaasi oo si weyn u caawinaya ciidamada dalka Ukraine haddii aynu u gudubno daawadayaal qodobka ku aadan muslimiinta iskaga hor yimid goobaha dagaalka ee labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka u kala dagaalamaya in dalka Ukraine oo dagaaladu ay ka socdaan ayaa la xaqiijiyay in muslimiin badan ay ka dagaalamayaan kuwaasi oo labada wadan u kala dhashay iyo waliba muslimiin meelo kale ka imaaday waxaana ay isku wajaheen goobaha ay dirirtu ka socoto inta ay faahfaahinta arrintaasi daawadayaal u gelin dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine oo kala qaybiyay culimada muslimiinta ayaa waxa uu xalis ku yahay in xasilooni darro xoogan uu ka abuuro wadamada ku yaala bartamaha qaarada Aasiya iyo waliba sidoo kale wadamada iyaguna ku yaala qaarada Yurub maalmihii u horeeyay ee militariga dalka Ruushka ay sida xawliga ay ku wadeen dagaalka ay ku qaadeen dalka Ukraine ayna isku dayeen in ay galaan magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn caasimadahana ah ee dalkaas Ukraine iyo waliba magaalooyin kale oo iyaguna muhiim ah ciidamada Ukraine iska caabinta xoogan ay sameeyeen qoysas badan oo ku nool gobolka waqooyiga lagu magacaabo Kherson ee dalka Ruushka waxa ay durba bilaabeen in ay aas u sameeyaan wiilashooda lagu dilay dagaalkaasi ka soconaya gudaha dalka Ukraine mid ka mid ah goobaha uu aaska ka dhacay oo ku taala degmada lagu magacaabo Kurjelfi ee gobolka Chechnya oo ah dhulka muslimiinta Ruushka ay degan yihiin ayaa wadaad ka mid ah hoggaamiyeyaasha muslimiinta waxa uu ugu dhawaaqay in qoysaska ay ka dhinteen Abdulmuf iyo Taralan oo mid walba heli doona lacag dhan 1,000,000 oo rubil oo ah lacagta waddankaasi laga isticmaalo waxayna u dhigantaa lacagtaasi sida la sheegay 6,400 oo dollarka Mareykanka ah $6,400 iyo waliba waxay helayaan buu yiraahday labadaasi wiil ee muslimiinta ah qoysaska ay ka dhinteen waa wadaad caalim ah oo halkaasi ku nool ama Chechnya lacagtaasi waxa u dheeraan doonta sida uu wadaadku sheegay neef lo'a oo la siinayo qoysaska
wiilashoodu ay dhinteen maalmo yar kadib xilligaasi oo ku beegnay 27-ka bishii Februari ee dagaalku bilowday aynu soo dhaafnay wadaad kale oo madaxda muslimiinta ka mid ah oo fadhigiisu yahay caasimadda gobolka Jejnia ee lagu magacaabo Karozni magaciisana lagu sheegay Saalih Meyfi ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine uu yahay jihaad cad oo aan laga laabanaynin isla markaasina muslimiintu in ay u jihaad tagaan ay bannaan tahay waxa uu wadaadku sheegay in ciidamada Jejnia ay u dagaalamayaan qur'aanka kariimka ah iyo alla dartiis taasina ay ku shahiidayaan iyo in ay weliba ka badbaadiyaan ruushka iyo islaamka labadaba in waxa uu ugu yeeray wasakhda NATO ay sii fiddo oo dunida ay ku sii faafto markii Putin uu amarka gelitaanka Ukraine bixiyey ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda islaamiga ah ee Jejnia oo ka tirsan ruushka ninka lagu magacaabo Ramzan Kadyrov ayaa 25-kii bishii Februari isagana waxa uu amar ku bixiyey in militarigiisa ay si toosa ugu biiraan dagaalka iyaga oo la safanaya ruushka culimada muslimiinta ah ee ku sugan dalka ruushka ayaa si toosa waxay u taageereen tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin muslimiinta ruushka ayaa waxaa tiradooda lagu qiyaasaa ilaa iyo 20 milyan in ay gaadhayaan waa ugu yaraan marka tirada ugu yar ee la qiyaasayo lasoo qaato waxayna ka noqonayaan dadka ku nool dalka ruushka 410 taasi oo muujinaysa in ay aad uga yaryihiin dadka kale ee waddankaasi ku nool haddii daawadayaal aynu u gudubno muslimiinta iskaga hor yimid dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine dagaalyahanada muslimiinta ah ee ruushka waxa ay soo raaceen militariga uu soo diray Putin hase yeeshee waxa ay furinta hore ee dagaalka ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine ay ugu tageen muslimiin kale oo ayaguna difaacaya dalkaas Ukraine labada muslimiin ayaa midna waxa uu ka socdaa dhinaca dalka ruushka kuwa kalena waxa ka socdaan dalka Ukraine xoogaga kale ayaa la sheegay in ay iyaguna ka socdaan isla gobolka Jejnia kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dalka Ukraine waa kuwa wax ka difaacaya waddanka Ukraine labada dhinacba waxaa ku dhimanaya dagaalyahanna muslimiin ah oo iska soo horjeeda arrintaasi ayaana laga cabsi qabaa in ay saameyn xoog leh ay ku yeelato xasiloonida gobolka ee gudahaan sida lagu sheegay falanqeyn lagu sameynayay dagaalada halkaasi ka soconaya iyo muslimiinta iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya gudaha dalka Ukraine reer Ukraine ujeeddadoodu waa ay caddahay balse dhinaca dalka Ruushka ayaa laga yaabaa in xoogagan iska soo horjeeda ay ka wada tirsan yihiin Ruushka ayna khalkhal geliyaan xasiloonida gobolka Kasas ee bartamaha qaaradda Aasiya kala qaybsanaanta ayaa durba waxay sii gaadhaysaa muslimiinta halkaasi ka soo jeeda ee qurba joogta ah kuwaasi oo qudhooda fikir iska soo horjeeda ka qaatay arrinta dagaal ee ka soconaysa gudaha dalka Ukraine waxa kale oo saameyn xoog leh oo qallafsan Putin ku noqon karta hadallada ay jeediyeen culimada muslimiinta ah ee gudaha dalka Ruushka ku sugan su'aalo ayaa iman kara saxnimada dagaalka iyo sida uu u waafaqsan yahay diinta islaamka maadaama oo qaar ka mid ah wadaadada xitaa ay gaarsiiyeen heer jihaad waxaana ay sheegeen in ay yuhuud yihiin waddanka Ukraine dadka maamula oo madaxweyne Vladimir Zelensky uu ugu horreeyo isla markaasina ay ka qayb qaataan dagaalada Israa'il marar kala duwan ay ku qaado dhulka Falastiin taas ayaa waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale in xasilooni darro xoogan ay ka dhaxabuurto muslimiinta ku nool dalka Ruushka dhanka kale waxaa la sheegay in muslimiinta qaarkood arrintaasi ayna qabin waana isla kuwa ku nool dalkaasi Ruushka waxaa cillad iyadana keeni karta sida la sheegay magacyada dagaalyahanada muslimiinta ah ee la soo tabinhayo in ay ku dhinteen dagaalka warar soo baxay markii dagaalka uu bilowday ayaa waxay sheegeen in uu ka mid yahay xoogaga Jejnia ee muslimiinta ah ee loo xilsaaray in ay si gaar u raadsadaan madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayna soo dilaan xoogagan ayaa iyagu amar gaar ah qaba muslimiinta ee ka socda gudaha dalka Jejnia kuwaasi oo iyagu doonaya in ay dilaan Zelensky maadaama oo Zelensky uu yahay nin yuhuudi oo Israa'il asal ahaan ka soo jeeda isla markaasina Israa'il markii ay weerarada Falastiin ku qaadaysay ama marar kala duwan oo ay burburinaysay magaalada Qasa iyo magaalada kale oo ku yaalla masjidka barakeysan ee Al-Aqsa ku garab taagnaa oo odhanhaya argagixisada halola dagaalamo markii ay soo baxday in militariga dalka Ruushka xaaladdu ay ku adkaatay iska caabintuna ay aad u xoog badan tahay sidii ay filayeen ayna ka xoog badan tahay hogaamiyaha Jejnia Ramzan Kadyrov
oo lagu naanayso askariga daacadda u ah Putin waxa uu madaxweynaha dalka Ruushka ugu baaqay in la howlgeliyo ciidamo dheeraada si howlgalka Ukraine si dhaqso ah loogu soo afjaro looguna soo gabagabeeyo isla markaasina Ruushku uu ugu guuleysto qorshihii uu ka lahaa duulaanka uu ku qaaday dalkaas Ukraine waxa uuna sidoo kale muslimiinta uu ku booriyay in dagaalkaasi muslimiintu ay u arkaan mid sax ah oo jihada isla markaasina si waajib diini ah iyaga oo gudan haya oo kale ay uga qayb qaataan waxa sidaasi oranaya ninka madaxweynaha u ah Jejnia oo ah nin muslima oo gad dheer waxaan filayaa sawirkiisu waa ku jira waa kan aad aragtaan Ukraine waxa caawin kara in reer galbeedku ay hawada dalkaasi ka dhigaan meel duulimaadyada ka caagan laakiin waxa arrintaasi ka hor imaaday waddanka Mareykanka iyo weliba waddamo kale oo reer galbeedka ka mid ah inkasta oo cabsida laga yaabo dagaalka ay tahay in uu isu beddelo mid ka dhexeeya Ruushka iyo NATO taasi oo horseedi karta in la adeegsado hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka dagaalka oo waqti dheer ka soconaya oo bil ka badan gudaha dalka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda aan lagu kala food qaadin mana jiro wax sidaas u sii badan oo u qabsoomay dowladda Ruushka oo iyadu duulaanka soo qaaday si kastaba waxa aad loo hadalhayaa muslimiintan dhinacyada kasoo kala jeeda Ukraine iyo Ruushka ee ku dhex dagaalamaya gudaha dalka Ukraine waxaana muslimiinta dhinaca Ruushka ka imaaday ay sheegayaan in uu yahay jihaad waxaana u fadwooday wadaaddo muslimiin oo culimo ah kuwaasi oo ka mid ah dalkaasi Ruushka isla markaasina gadaal ka soo taakuleen haya muslimiinta ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine warka soo baxaya ayaa ah in muslimiintu ay arkaan muslimiin kale oo ay la dagaalamayaan taasi oo ay cabsi ka qabaan in muslimnimadooda iyo haddii ay dhintaan waxa ay la kulmi karaan ay saameyn ku yeelan karto waxaana la sheegayaa in ciidamo ilaa iyo 12,000 oo muslimiin jejniyaana markii hore dagaalka ay soo galeen gadaal laga soo xoojiyey lama ogo ilaa iyo hadda tirada muslimiin dagaalyahanna ah ee lagu soo daray laakiin markii hore 12,000 ayay ku soo galeen waxaana lagu soo abaabulay in ay u aaraan falastiiniyiinta iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa maadaama oo ay yuhuud yihiin Ukrainiyiintu waa sida lagu soo abaabulay muslimiinta dagaalamaysa laakiin hadda waswaas ayaa soo baxay taasi ayaana loo arkaa in markii laga maqlay muslimiinta ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine ee dhinaca Ruushka ka imaaday in muslimiin kale ay iska hor yimaadeen oo dagaalku u dhex marayo arrintaasina ay cabsi ka qabaan hadalkaasi markii uu soo baxay ayaa aad loo falanqeynayaa oo loo arkaa in qorshihii uu ka watay madaxweynaha Jejnia isagoo taageeraya go'aanka madaxweynaha Ruushka in uusan u suurtageli doonin ama ugu yaraan uu dhaawacmi karo qodobkii aynu uga hadlaynay daawadayaal muslimiinta iskaga horyimay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine intaasi ayuu inaga eg yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh